ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tagay wasaaradaha doolista hawada iyo gaadiidka badda ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Sugaal Macalin Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan ino haya. Socdaalkan shaqo ayuu ka bilaabay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya wasaaradda gaadiidka iyo doolista hawada oo sidoo kale ay la degan tahay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda halkaas ayuu kulamo kula soo qaatay wasiirada wasaaradahaas iyo qaar ka mid ah howlwadeenada hay'adahaasi sidoo kale mudane Mahdi Maxamed Guuleed ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka oo ay weheliso wasiirka dekedaha Maryan Awees Jaamac iyo waxa ay booqdeen dekedda magaalada Muqdisho oo uu soo indhindheeyay sida ay u shaqeynayso hawlaha dib u dhiska iyo ballaarinta ah ee ka socda gudaha dekedda waxa uuna halka kulamo kala duwan kula soo qaatay maareeyaha dekedda iyo madaxda shirkadda Alberic ee dekedda gacanta ku haysa ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii kormeerkiisa shaqo soo ilaaday warbaahinta qaranka waxa uu faahfaahiyay ujeedada socdaalkiisa shaqo waxa saaka kormeer shaqo ku tagay wasaaradaha qaar kamid ah wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda oo ugu horeysa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo wasaaradda gaadiidka iyo doolista iyo sidoo kale dekedda magaalada Xamar ujeedada kormeerka aan ku tagayna waxay ahayd inaan u kuurgalo sida ay u socoto shaqadu shaqada kala duwan ay wadaan wasaaradaha xukuumadda iyo hay'adaha xukuumadda waxaan soo arkay in shaqada wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda gaadiidka turista labadaba si fiican ay u socdeen wasiiradii halka aan kula kulmay hawlahooda wataan wasiir ku xigeenada agaasimiyaasha iyo shaqaalaha wasaaraduba sidoo kale dekedda Xamar oo aan tagay soona maray waxaan ku arkay shaqada wanaagsan ee ka socota ilaa 4 markab oo waaweyn oo containero iyo cargo-ga guudba sida ayaa ku soo xidhay taa dhaqdhaqaaqa dekedduna aad buu u sarreeyay shaqada ay maareeyaha dekedda iyo shaqaalaha dekeddu wadaa kormeerka shaqo ee uu ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya ku tagay wasaaradahan iyo dekedda magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshayaasha lagula xisaabtamayo hay'adaha kala duwan ee dalka Sugaal Macalin Maxamuud telefishinka qaranka Soomaaliya magaalada Muqdisho